garaad cabdullaahi cali ciid oo ka mid ah ismada puntland ayaa si adag uga hadlay falalka kufsi iyo dilka isugu jira ee ka dhacay deegaanka puntland garaadka ayaa ka codsaday laamaha amniga dawladda iyo waxgaradka puntland in wax laga qabto kufsiyada foosha xun ee ka socda puntland isagoo sheegay in laga hortago si aysan u sii faafin oo dhibaatadu aysan dad badan u gaarin waxaan horey u jiri jirin oo dhaqan soomaaliyeed iyo mid islaam midna ahayn weeye waaga gabad lix jirtay oo shan nin fuulaysa oo la dilayo oo wadaalkacyo oo wada sabreed oo lixiyo soddon jir iish qaba kuftarayo lix jir oo shan nin kuftarayso shan jir iyo lix jir oo la dilayo gabad uur la oo siddeed bilood oo ninku duqur maalmeed garowa dhexdeeda guriga loogu dhacay afka inta la qabtay qaarka dambe la qabsaday la qabsaday oo la dilay inkastoo aan ku faraxsanahay nimanka islaa yeelay waa la qabtay la yidhi haddana waa leeyahay waxaasi meel ay ka socoto waxaan uga hadda haataan mayo maaha ee balkowga waaga waxaan aada ula yaabay dadka waddanka jooga hadda hubeel kale aan fadiyo ilaa dhowr iyo siddeetan nin baa galabtii barxadii soo farasata afar nin waayeelka waa inta kale waa dhallinyaro war iyo waxaal waxaa telefoonkooda mashquul lagu yahay waxaa mashquul lagu yahay facebook iyo wixigii waxaa mashquul lagu yahay ciyaartooyda kooda ku ciyaaraya joobantu iyo kuwa ingiriis ku ciyaaraya oo minin loo yaqaan oo laga sheekaynaya waxaan leeyahay anigoo afka isimada ku hadlaya arrintaasi wax aada iyo aada looga naxo weeye uusan marreed ilaa halkaa aynu joogno hawsha ka socoto oo gabdhaha yararka oo lix jirka ah oo sadira jirka ah oo shan jirka ah oo la fuulayo oo la dilayo iyo gabdhaha uur kale waa leeyahay arrintaa iyadaa si fiican ha looga hadlo si fiicanna wax looga qabto nabadgelyadana wax laga qabto arrintaa iyada ahay kayf maa yumkin waa inaanay dib dambe waa inaan loo maqlin loona arkin waxaa sameynayana cidda ka dambaysa cid unbaa waxaa ka dambaysa oo meel unbaa waxaa laga bareegaya bal meesha waxaa laga bareegayana dad baa leeyahay dowlad iyo shacbiba inta la iskaashado waxaa in gurtooda lasoo xaaro dib dambena aan loo maqlin baan ayaa la codsanaya inta badan arrimahan waa ay soo noqonoqonayeen ayaamihii u dambeeyey wax muuqda oo laga qabtayna ma muuqato maxaa sababa yabaasi leedahay in arrintan si dhaba wax looga qaban waayo waa dayax dadkeena dhexdiisa jira oo dhallinyaraha weliba raggaa dhexdhexaadaa u badan waa oo dowladda u badan weeye dayaxaas dadka nabadgelyadiisa iyo noociyadda baldaawo noociyadda bal waxaa hadda iyada dhabe adiga sawirkaa iyo calalayaa jira bal dhabe bal adiga gabad lix jirtay lix nin inay fuusho gabad uur la oo siddeed bilooda iyada iyo ilmahooda inta looga soo dhaco derbiga dhowr maalmeed in afka la qabto la fuulo oo la jiro oo waxaynu naqaanada waaya marka halka dayaxaas waa in dawo loo helaayo laga shaqeeyaa baa leedahay marka haddii dambiilihii falkan loo qabto aan sharciga la marin waxbana aan laga qaban sidee bay ku joogsanaysaa arrintanu waa in sharciga la mariyaa kayf maa yumkin waa in sharciga la mariyaa oo waxa ay mudan yihiin la racsiyaa ilaa wayla dili iyo kufsi caruur iyo uur leh uur leh oo murwo ah mahadal baa waxaa sidaasaa la tegayaa ba telefoonna iyo madmadanba meelaha laga xadayaa sidaasaa markii ceeb la sameeyo sidaasaa dhufaysu ah waayo sidi meelu ka mid ahayn dalka waxaana meeshay ku jiraan waa in lasoo saara awoodda waa la heli karaa waa in lagu dadaalaa oo la isxil saaraa oo dhallinyarada badan oo xaragoonaysa arrinta iyaguna ay xil iska saaraan iyo dowladdiga waxaa la leeyahay dhibaato inay sii socoto odayaasha laftigooda waa qeyb ka ah oo markii dambiilihii la xukumo iyagii baa waxay dhahayaan arrimihii aanu si hoose iyo si maaragtay xaal iyo reer aan ku dhammayno haddii taas aan laga gudbin ma kula tahay inay joogsanayaan waxyaabahan wakufsi dir odayaashaas anigu garanba maayo inaan galnayna waa laga
مري عبد الله العيد او اسوغو كسوغان غروي ورميي ايو كاسي اها Yeah.